مدعوينها مامور قبليد كقل مدوغ مداني أحمد عبدي كاريا قرغور يا كقيب قلي حلفد وين أولو سميي عيار تويدا حولكا كوبادا عايتا قل مدوغ واسو دوان كو قولي استي كواب كما مامور قبليد دادا يقبل كبنادر آور رير قل مدوغ فرحاد بي نوتا هاي دماشاد بي نوتا هاي إنان كسو دوينا عاسمة دا دولد قل مدوغ لانا دو سمرين حولكا كوبادا عايتا قل مدوغ كسو قولي استي waxaan raba halkan inaan uga mahadceliyo kana abaaro wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga xiriirka galmudug macallimiinta kooxda kubadda cagta ama xulka taageerayaashii sharafta badnaa ee dal iyo dabad ciyaaraha qeyrada u yeelay ciyaaraha qurxiyey ciyaarta oo dhan macno u yeelay iyo reer galmudug oo dhan meel ay joogaan bay raahdo aan soo hambalyeyno hambalyo xulkeenna sharafta leh dhalinyaradeenna xulka kubadda cagta galmudug waxaan leenahay guul baad keenteen waa guul galmudug waa guul soomaaliyeed ciyaaraha iyo asbuucii lasoo dhaafay sida jawiga dalku ahaa waxay ahayd calaamad wanaagsan waxay ahayd sadaal wanaagsan waxay ahayd meel ay ka timid xilli hore soomaaliya ugu dambeysay oo damaashaadkeeda iyo farxaddeeda iyo dhexgalkeeda reer galmudug ay qaybta ugu badan lahaayeen waxaan leenahay soomaalida dhan baad guul u keenteen waa mahadsan tihiin waxaa la yidhahdaa maalintii ay ciyaarta ku jiraan reer galmudug kooxda galmudug ay ku jirta ciyaarta in ka badan 60,000 ayaa gasha stadium muqdisho maalmaha kale sheegi maa intay gasha guul iyo damaashaad bay noo wada tahay waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan ka ammaano oon ka hambalyeeyo kooxihii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka banaadir ciyaaraha ka qayb galay inaan raahdo aada iyo aada hambalyo dhammaantii waa ciyaar wanaagsan baad soo bandhigteen waxaad ka qayb qaadateen nabadda iyo beri samaadkiisii la arki jiray baad ka qayb qaadateen waa mahadsantihiin aan leenahay waa mahad celinna sidoo kale intii qayb ka qaadatay daadihiinta iyo saabsan socodka ciyaaraha dhammaantood waa ku ammaanayna waxaan leenahay runtii aad iyo aad oo ugu horreeyo gobolka banaadir ee amniga dhammaan wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga dowladda federaalka ah xiriirka soomaaliyeed dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin aniga ma ogi kiis weyn oo laga diiwaan geliyey stadium muqdisho ma maqal si nabad ay kusoo dhammaatay si wanaagsan baa loo soo qabtay iyadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar kale reer galmudug waxaan leenahay hambalyo mar kale waxaan leenahay xulkeenna qiimaha badan dhalinyaradeenna waxaan leenahay soo dhowaada ku soo dhowaada stateekiinnii aada guusha u keenteen u ciyaarteen oo ka soo bilowdeen caasimaddii waxaad tegi doontaan degmooyinka waxaad tegi doontaan meelo badan oo ladinkaga heelan yahay ladinka jecel yahay oo caawa laydinka wada sugayo sidoo kale waxaan rabaa runtii dhalinyaradii xamaasadda badan ka qayb qaadatay oo halka caawa in badan ka joogto in dabcan ay maqan tahay inaan idhaahdo taageerayaashii reer galmudug aada iyo aada gabdhihii dhalinyarada ahaa wiilashii inta joogtay inta maqanba waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin ciyaaraha dhadhan u yeesheen nabadda ciyaaraha waxay u yihiin astaan waxay u yihiin calaamad fiican waxay tahay horumar waxaa la yidhaahdaa waa lay su-aalo waxaa la yidhahdaa warankii yaan bay ka tumatay galmudug de galmudug wadda reer galmudug waxaa la dhihi jiray waranka iyo waxyaaba badan oo kale ku fiicnaayeen dalkayna ku xoreeyeen ku difaaci jireen halgankii gobolnimadoonka qayb weyn ku lahaayeen oo kasoo qaateen lagu yaqaanay dhinacaas marka iyagoo toodii haysta
ديان بدو وا تعب سوما هرمر يا نرول وحا اوهريا تعب مركا ورنك يان بي كتنتين وحا وي هرمرك ودده هرمرك مرين ودده هرمرك ادين وا تاس قلبي وعياري عا اوهريسا مركا هلكاس اي كودنت هي حكمتا او ورنك يان بي كتنتينا وحن ليهي مركلة دمان دجموين كي يتجانا دجال مدوك إذا كان رجال مدوك سفي عن ويا لوسود ويا عا ولا لوسود ويا عاصمة دمان تي عا وبا كوحدة نرى كلنا ولوسود ويا دونا عندنا يا دردارن كي نوحو يا رجال مدوك نبات إيه هرمر إيه هشيس إيه استقبل برشان نوبلنا أنت عن كأهين قوارك قوارجته وحي كحويه إن جميس كستاء ذلك عن صومري بيكحويه وحول عدو كستون صومري كحويه والله تعالى ما إنا شعب هي الدولة غف دجال جلي كره وينو غيب سكعته مال هي مرق هي مسكح هي غبص وقام قاعد كرو إنه وقام قاعد ولا يقام قاعدي runtii dagaalkaas qawaarigta reer galmudug ayagoo kaashanaya ciidamada qaranka SNA ciidamada dawladda galmudug shacabkeena hubka qaatay ee sharfan ee jiidaha hore dagaalka ku jira waxaan leenahay aan mar kale isgarab galno oo isku kaabno dagaalka qawaarigta nabad arki mayno xasilooni arki mayno wax nolol iyo horumar min gaari mayno inta ay cadawga agagaxisada ahay ay wadanka joogan ama ay dalka ku sugan yihiin sidaa darteed waxaan isku dhinac wadaynaa horumarka iyo iska xoreynta qawaarida